السلام عليكم أرداد الصوماليات وأن إذن سلامي ميل والبودنود أتك جوكتان سلان كدب عشر كيني مانت حوك سابسن يحي جملة دوين إنجريس وحونا أدي دونا سيدتان دقي سوان sentences جملة دوين since gore I am not good أن كفينان at swimming دواشا I avoid وحان كبت بادا swimming إن أن كود دواشتو in water biyo over my head ee madaxay ka sareeya biyo aan ka hooseeyo iyo kor jiraan ku dawaashto he won wuxuu ku guuleystay the first prize awalmarintu ugu horeeyay in the contest ee tartanka which is own effort dadaalkiisa and good fortune iyo nasiib wanaag last night halay someone qof broke into my room ayaa qolkayga soo jibiyay and stole iyo wuxuuna xaday my luggage boorsadeyda luggage waxaa la yiraahdaa boorsada waaweynta dharka lagu rito she was found waxaa lagu helay a guilt dambi of attempting ee isku dayeysa murder dil for attacking her husband ee ku weerareysa ninkeeda with knife mindi you are working too hard si adag aad u shaqeynaysaa so sidaa darteed sit down fadhiiso and take it easy for a while in muddo ahne farax ka qaad ama in muddo ah ka naso he is lucky man asiga waa nin nasiib leh if he finds haduu helay a girl like me gabar aniga oo aqal ah.